السلام عليكم اصحابتي الملكه سدوك توكتان ودلمر waxaan taaganahay magaalada burco suuqeegi maanta waxaan sameyn doonaa muqaal ku saabsan waxaan hoteelka ugu jaban ee magaalada laga heli karo ee hoteelay raadin doonaa insha Allah muqaalkeenu marka hoteelka markeenu helo ayaan idin tus doonaa insha Allah halkana waa siirooy burco ina mariya marka saahib hoteel jaban meelan ma jira كوغو شابان ولا سيح لها مجيئي مجيئي سماء عاقان دمبومبا اي بغر توما سن وحال هي هي حال اي ولا الوان لاواني قاري قحوك بسوعة وي حال كان هرال يقول تلمامي مركا ان شاء الله اين ده هذا اي تلمامي ما ندي شيئين بحويان هوتيلا دي وعان سنامي هذا قديم كان بوح هوتيل يروان عاو يرسى حد شمر ميت شمر مرة واحد سوما اوكي اي مقع صاحب عبد الرحمن انا اسمه مقع بين انا عبد الرحمن ظلم البلاغ اي بريشون اسمه ما صن اي الهوتيل هذا اقورين اي انه قيمة شمر نوي شيئين كاتوان نوان اكسن هل كان هو قاعد يقعد يقعد خاير بارك lugu jeegaranayaa gudagan bancharki iyo garans oo niyo kaalay bas aasiya badan magaalada way joogan iyaga waa dhib badan oo bajaaj tii amba tik saw taqaanan laakiin gaari weyn kanu ma magaalada ku arkayaaba way asxaabta waxaan nimid waxa weyn hotel kan naga dambeeyay weeyaan in badan baan hotel raadin marka aad iyo far badan weydiinay waxaan la soo tilmaamay hotel kan daayga dambe gudahan u gali doona balde qiimaha iyo waxa weydiin doonaa iyo hoteelka rajuu inaa jibiina weyn degana ee ina mariya hoteel kibin buu soo galnay marka salaam aleekum skoor ma laan fiicantiin ma sha Allah walaa waxaan u baahnay walaa soo yara tilmaam hoteelan yar raadinayn marka muqal baan duuma duwan kara okay maasa وقاعد تانكاس ولا واحد نوغا ورانتا هم باهان هاي قل هن هل ما لين دو افر لا تنسى عدود مركا بل ايش يقول على قل مناسي وي قيميس قل على الوا وناشنتين ادو ماشنتين قل وهلنا سنقلا هوتيل كو وحو ليه قل على سنقلا يو قل على دبلة مركا قيمة ياشو دان دوا ويدي شيقيا قيمة معقولة waa dhis sayrna hotelka single ka qolka single ka waxa weeye room single ka waa $7 kan double ka ina waa $15 marka soo dhawaada insha Allah ha muddada waa 4 saacadood 12 ka check out ku waa 12 marka waa insha Allah soo dhawaada 4 saacadood weeye habeenka iyo maalinta ma sidii adu maasiye bal waxaan eegi doonaa qolalka mid kamida si waxa weyn aan u deegnaa insha Allah kulli hoteelka gudhiisa wada arkaysaan wajahadii horeba way qurux badan tahay ma sha Allah bal qolka insha Allah ajeebiya in idinka Ilaahay qaadanayna saabta in halkan hadii kal waxan oo dhan waa qolalkii ha kuwaas oo ku jira ha okay ma sha Allah hoteelkan aad iyo aad ayuu balaanay waxa ka muuqda markaba 200 iyo waxaan arkayaa dheeraa 300 ma sha Allah kulli dabaqa soo la qaybiyeen filaya hoteel badan aan arkay ma sha Allah weyn wada socon doona han walaalo si aan u han qonaysa kulliin taqaanayeen la kireysto aniguna han bixiyo weeyaan qofkeygi dabaqa MTC koowaad ee marayna marka ay soo yeegeenna bal qaybaha kala duwan ina keenno naga horeeya in tabaqii ayaa nimid marka tabaqa ugu sareeya wariyeen oo soo qaatay waxa ku qoran 315 marka 315 317 316 315 okay 315 waa kan ayaan eegno asalo fruit okay واو
ما شاء الله وقل أدو بلانو ميان يا انتهاران قول كنت يورتو باسكا تشيكرا يا ويا يهي أدو بلاني ما شاء الله ألا وحلق أنا كورد وكتري ما شاء الله وحي قوق قالت ما أبو كتري كورد كان وحوين كتاب كي قرآن كاها قول كان مرة دو كتاب قرآن ويالو waxaan qornaynaa saabu ku degnada ya halkana waxa weeye waa kursi iyo miiski ma sha Allah hagaani dig en sariirahan wow insha Allah waxa kale la diyaari buste tuwalki iyo qad oo nadiif ah ma sha Allah hata mar wax buu leeyahay soo kala waxaad hawada ka qaadan kartaa taaqada واو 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 amazing halkan waa adduun ayuu filay markaan eego qiimihiisa iska macquul weeyaan oo qiimihiisu ugu jabnaayaan waxaalay waaw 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 suuli adu wanaagsan ma sha Allah deewin iska deegan aan keenay waxaan leenahay qolkaas uu naxjibi tu weeyaan nice asxaabta waxaan ku wareegi doonaa bal hotel kan deganahay ee dabaqaysu ka kooban yahay marka imka dabaqi labaad baan taaganahay waxa iga sareeya laba kale loo leeyidna in dabaqayga sareeyna saaxibnaa baa degan insha Allah waa soo wanaagsan hadda kan waa dabaqan kanana degan asweeyay soo leeyay qortiisayn aro soo aragteen kan oo dabaqayga sii ka طبقة يسر ريانا وكان ما شاء الله وقتل آدي هذا النظيفة عشر نوع باشرة لبكي وصلا طبقة يسر ري من سيكون نبل حلقة سر اللي في تركي فوق كربين وكاين نوع waxaan leeyna magaalada burco marka halka sare laga joogo say weegta waaw waaw tabaqa xagiisii sare ayaan hadda taaganahay waxaan hotel kan aan deganahay marka ma sha Allah magaaladii wata magaaladan aad iyo aad ayuu qurux badan tahay sidoo kalena dhir fara badan ayaa ku wareegsan xaato maanki labaad waxaan ka sii baxay marka quraac doonanaya waxay geegtahay insha Allah duurka 12ka 14ka saacadaha isan degana hotelkan aadka wanaagsan let's go quraac yar fiican qado dagdag madama hotelkan uu qol badan yahay een wabad ku dhulmaysaaba jihada qiblada qof kasto imaada oo la tusay hota jihadi uu leeyahay qiblada ma sha Allah inti aan hotelkan joogay waxay ajabi iyo raayadan tuso hotel kasta iyo qayb kastaba waxa uu leeyahay fadhiga yar marka fadhiga yar jawaan samad ku qaadanaysaa maarkt tabaq kastaba uu leeyahay qayb sano tan inso tabaq labaadna iyo kayga hooseeyaba mid waliba sidaas oo kale weeyaan marka goob lagu nasto uu leeyahay oo aad iyo aad واسع حتى شرب وقتكو اللي كرتها بقى من بقى فوقي من أيوة كله سوى ناكسن هي دوس ولا وين كرتها هيك كنا وكيل بعد ماركسن يا شيء كه هذه ما يا واو واو واو
ساسس خوردن سا حساب تا یا کوی من سا با ایت کستا هندو چول آیر با تمیر و شهر لگع بود دا ریبرو